midowga musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya oo ay hoggaamiyaan madaxweynayaashii hore ee dalka Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud ayaa bayaan dheer oo ay soo saareen waxay uga hadleen rabshadihii shalay oo Jimcaha ahayd Muqdisho hareeyay una dhexeeyay taageerayaasha musharaxiinta iyo ilaaladooda dhinaca ah iyo ciidamada dowladda oo diidan in barnaamij looga soo horjeedo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo Muqdisho uu ka dhaco. Waxay sheegeen inay aad uga xun yihiin sida ay tilmaameen duulaankii gardarrada ahaa ee dowladda Soomaaliya sida reerka ugu soo qaaday xubno ka mid ah midowga musharaxiinta una hor istaagtay barnaamij nabadeed oo dastuurku u ogol yahay shalay oo Jimcaha ahayna lagu waday in uu ka dhaco barxadda taalada daljirka daasoon balse ciidamada amniga iyo koorista ku sameeyeen arintan. Midowga musharaxiinta ayaa sheegay in eeda arintaas ay dusha u saarayaan madaxweyne Farmaajo waa dambi fool xun in madaxweyne hore Farmaajo uu isticmaalay ciidan isaga ka amar qaata si awood ugu muuqooniyaan shacabka Soomaaliyeed uguna takrifalaan awoodda dalka. Waxaa shaki ku jira in fal dambiyeedkaas lagu la xisaabtami doono madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo cid kasta oo ku gacan siisay ku tumashada sharciga iyo waxyeelaynta karaamada sharafta xurriyadda shaqsiga Soomaaliyeed. Golaha midowga musharaxiinta ayaa sheegay in horu aaminsanaayeen haatana u cadaatay in madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday uusan dalka la rabin nabad iyo xasilooni daacadna ka ahayn in dalka uu ka qabto doorasho loo siman yahay. Waxaa madaxweyne hore Farmaajo maaweelayaashiisa siyaasadeed iyo hawshiisa beenta ah waxa ay tustay in dalka uu si xoogaa ku maamuli karo sharci darrana ku sii joogi karo. Qoraalkan ayaa lagu yiri golaha wuxuu joogteynayaa barnaamijyada dastuuriga ah si shacabka u muujiyaan rabitaankooda ah in dalka aysan ka abuurmin diktatooriyad. Golaha midowga musharaxiinta ayaa qoraalkooda ku sheegay in madaxweyne Farmaajo uu yahay dambiile qaran si nabana uusan uga qayb qaadan karin xal u helidda siyaasadda kalguurka ee dalka loona diido inuu ka qayb qaato doorashada sida uu qabo dastuurka ku meelgaarka ee dalka. Xalay waxaa Muqdisho kulan dhanka internetka ku yeeshay midowga musharaxiinta madaxdooda iyagoo ka wada hadlay xaaladii ugu dambeeyay ee dalka iyo rabshadihii shalay. Xaaladda Muqdisho ayaa asaaka mid degan waxaana magaalada ka socda kulamo siyaasadeed. Ra'iisul wasaare Roobloo arintan ka hadlay ayaa shalay sheegay in ciidamada amniga lagu qaaday weerar cad halka midowga musharaxiinta ay ugu horeeyaan madaxweynayaasha hore Sheikh Shariif iyo Xasan Sheikh Maxamuud ay sheegeen in dawladda ay ku soo qaaday weerar la doonayo lagu qaarajiyo. Sidoo kale Ra'iisul wasaare Roobloo wuxuu sheegay in san dawladdu aqbali doonin barnaamij xoobaysan oo Muqdisho ka dhaca ciidamada dawladdu isku jira booliis iyo military si aadan ugu hubaysan gawaarida dagaalka iyo hubka culus ayaa rasaas aan loo meel dayin kaga hortagay shalay. Barnaamij ay hoggaaminayeen mas'uuliyiin ka tirsan midowga musharaxiinta sida siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Ra'iisul Wasaare hore ee dalka Xasan Cali Qeerre, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed, xildhibaano iyo dad shacaba. Rabshadahan waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray askar iyo dad shacaba. Qaramada midoobay waxna ka tirsan beesha caalamka arintan ka hadlay ayaa si kulul u cambaareeyay.